Professor Cabdisalaam Yaasin oo ka mid ah asaasayaasha ururka SNM ee dalkan xoreeya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Safar magaalada Badhan ee gobolkaasi SNM uu ku yimid madaxweynaha Puntland Xubna Saraakiil oo oroga goostay ciidanka qaranka Soomaaliland oo fariin u diray Professor Cabdisalaam Yaasin. Waxay runtii kulli wadanka hawlo badan baa maartay noo yaalo ay ka mid tahay nabadgelyadiisu aynu aada u sugno dalka. Waxay noo yaala doorashadii oo ina sugaysa golayaasha iyo tii deegaanada. Waxayna sugaysaa hawshii kale ahayd in wadanka dee aynu dhaqaalihiisa iyo dhalinyarada shaqo loo sameeyey iyo aynu qaadno. Haddaba way kala horeeyeen xagga amniga, yaa amni baa lagu fadhiyaay oo marta alxamdulilahi rabbil caalamiin amnigu Soomaaliland dee inteedii badnayd maaratay inaha yarada barigeed ee xoogaaga maaratay ay kay taagan yihiin. Hadday dee tukarraq tahay iyo hadday xagga kale ceerigaabo dhinaceedaa tahay, intaas mooyaane wadanka dee amnigiisu inta kale waa sugan yahay. Lamid ah tukarraq hadday ciidan ku soo weerareen iminkana dhinac maaratay maamul iyo siyaasi buu inaga soo weeraray. Dadka deegaanka degana iyaga ku dhow dee sidaa tukarraq ba aanay dee u doonaynin inay maaratay dhibaato loo geysto, ayaanay dhib u geys ay doonayn dhib loo geysto markay yimaadeen. Waa hadalkaysa oo dee waxa lagu oranaya dad waa la soo dhoweeyey ficilana dee cid meesha kolleyba ku soo dhoweysay laga waayi maayo. Hase yeeshee daandaansiga siyaasiga ee ay samaysay maanta Puntland ee ay kii tukarraq ku dartay waxay la tahay daandaansigaasi jawaab adag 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 buu nooga baahan yahay. Waa maxay jawaabtaasi? Waxa weeyaan wadanka xuduudda caalamiga baynu inagu ku doodaynaa, waynaynu muujinaa haddaynu Soomaaliland nahay dunidana u muujinaa inaguna aada ugu daana dadkanina de war anagu xuduud caalamigaanu ku doonaynaanu ku joognaa. Halkan anigoo nin dee odayaho maaratay raggii wadanka kan soo halgamay wadanka kan dhiskiisii maaratay ka shaqeeyey ilaa imikana ka shaqeynaya haddii aan ahay fariin baan halkaa ugu dirayaa. Fariintaasi waxa weeyaan nimanka maaratay ciidamada uu ka mid yahay ninkaa marka horeba isagu carooday Siciid Carada iyo ninkan kale Jamaal Baaxad la yiraa, labadaa ninba qof ahaan haddaan ahay Cabdisalaam iyo odayntinimo ahaan iyo siyaasi ahaanba nimankaa waxaan leeyahay wanimay u dhalinyaro inagu wax kastaba aynu isku qabno maaratay aynu eed kastaba kala tirsanayno. Waana shay dabiiciya in maaratay dadku ay dee kala tirsadaan xaqdarra dhici karto eed la kala tirsan karo. Hase ahaatee golaha lala imanayo weligeed bini aadamku dee waa isqabtaa waxna waa kala tirsadaa, laakiin waa inuu golaha iyo maaratay maxkamada lala imanaya Soomaaliland hadda yani nimankaa waxaan leenay war soo noqda, waayo halka haddaad xoolo doonina xamaraag joog, haddaad xarago doonina xamaraag joog, haddaad doonaysaan in ay xuquuqdii dadkaynu u dacweyno military ahaan iyo shacbi ahaanba la helana Soomaaliland bay agtaa laay kaale. Professor Cabdisalaam Yaasin oo shacabka reer Soomaaliland fariin u diraya ayaa tilmaamay in kastoon la helin cadaalad dhammaystiran balse in la ilaashado nabadgelyada. Professorku arrintaas ka hadlay ayaa yidhi horta Soomaaliland sida runtiya ilaa xaddin ma dee cadaaladdu waa jirtaa, weliba cadaaladda wax ka weyn ayaa jira. Dadku waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa cadaaladda ka weyn? Cadaaladda waxa ka weyn waxa weeyaan waa xorriyadda. Soomaaliland waa qofku haddii aanu xor ahayn, yaa haddii aanu xor ahayn, xataa haddii aad nin uu ku haysto kreditali aanad xor ahayn, waxaa jira kreditalaysa qaar la yidhaaho benign dictators ama kreditali horo dadka horumariya, laakiin xorriyadda dadka ka qaadaya dadku ma dhadhamayso wixii kale loo qabanaya. Horta xorriyadda wax ka weyn ma tahay, xorriyad baynu haynaa, cadaaladna wax baynu ka haynaa. Hase ahaatee ku dhaqankii cadaaladda ee maaratay dee in uu meel walba gaaro ilay dad urdina baynu mahayno. Arrinta kale muhiimka aynu Soomaaliland aynu ku haynay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo, aynu aadna u ilaalino marka xorriyadda laga yimaado waxa weeyaan waa nabadgelyada. Kulay maalmihii ugu dambeeyey waxaad safar ugu maqnay dowlad deegaanka Soomaalida, isbeddel baa ka dhacay, xukuumad cusub baa timid, bulshadu waxay dareentay xorriyad, bal meesha waxaad la tagteen, cidda la kulanteen iyo waxaad ka filaysaan
هورتا وحوي وحي يسبدل وين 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 وجيسكا افريكو دسامي ودبير عافمات بريغي حرية اللسيني افريكا ايا نيكا ماكمنا ليرا وحو شاك وح ليرا هو wind of change ساوث افريكو كنو غامر كي كنتو ميدي دقال كي لما دوني عافمات لسيني افريكا wind of change ودبير دا عافمات اوتمي وده موقتي سحل قادو سحل كي قادي دكا تاساتي مي دواتي مركي وغو ريسيبا كنتي داتكي توبيا إني حر نقودان كل الكن سيدا لينو داتك الله قولي باي سياد مليسو سيديت سنوضو ديكي ماشي جوبي كل كالي دي التالية داتكي دا وطا حبسيادة الوسمية يو تعدو داتكو سمينية ديلكو داتكو يسو ليني ليو بوليس كنو سميستي قولو هيغا ليراهو سيدي قولو دياشي افوينا ويسقوا وش قايسوا مقالوين كوش قايس أيو سمست نمكي أقول الدولة دي بركات شو كتير وكو تاجريس حسنا الحمد لله رب العالمين بكي الدولة داسي أبي أحمد يمي واتاد فرنتي دني فكرة دي كو صعطو درين كمشي يمي دت كأني حرية دي لا كان قاضي دولة دو طبعا وات دين سحق الله قيب صدوه متقامة عن دا لكرسات برسيمون اللو تداريو دت كي وحيوين مكلا دي سيو لدو تاجين ياي انتو بو حوين انتو كسوارك وين اد يا اد يا اد قيمة بدون وي اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسة.